madaxweynaha dawladda puntland dr cabdiweli maxamed cali gaas ahna gudoomiyaha golaha iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee soomaaliya ayaa maanta shir gudoomiyey shir madaxweyneyaashu ay la yeesheen u qaabilsanaa xogeeyaha guud ee qaramada midoobay arrimaha soomaaliya maser michael keitin kulankan ayaa looga wada hadlayay doorka ay qaramada midoobay ku leedahay arrimaha soomaaliya dhanka kalena shirkii madasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee soomaaliya ayaa baaqday una baaqday arrimo farsamo sida uu warbaahinta la wadaagay xogeeyaha madasha cali cabdi caraale ikhyar waxaan rabaa inaan hal kelmo inaan idiin sheego qorshuhu markii hore wuxuu ahaa shirka c i c ama golaha iskaashiga dowlad goboleedyadu inuu bilowdo maanta qorshuhu wuxuu ahaa in wafuuddu dhammaantood ay shalay yimaadaan laakiin arrimo ama cillado maxaan ku dhahdaa jiray oo madaxda qaarkood ay u suuroobi weyday inay shalay yimaadaan ayaa dib waxay ugu dhaceen maanta inay yimaadaan marka waxaanu isla garanay in maanta madaxdu ay wadatashi samayso kabacdina shirkiisi ofishala berito haddii alla nafti noo daayo tobanka inuu si ofishala u furmo marka miidiyaha iyo maxaan ku dhaha saaxiibada waxaan u sheegayaa wax waliba sidii loogu talagalay inay u socdaan shirkuna uu berri furmi doono wufuuddiina hadda ay soo wada dhammaystirantay madaxweynaha dowladda puntland dor cabdiweli maxamed cali gaas ahna gudoomiyaha madasha iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee soomaaliya ayaa dadaal ugu jira sidii looga mara dhalin lahaa shirkan oo berrita halkan ka furmi doona